مجرد مقدشة واحد كجرا هشرار سياسة كدنا. دو كدنا دولة دو هجامية دولة دفتر على حسن شق محمود شرار كان وامد لوجا حالد يسيد لوجه للهايز بهس كدنا حسن شق محمود أو بس لباسنا كله هيا حلك هساعة موجودة سياسية هذا وجه هيا dalka waxaa xilligan ku sugan madaxweynayaal hore waxaana la filayaa sidoo kale inay soo gaaraan siyaasiyiin hor leh oo wax ku biirin kara dagaalka siyaasadeed ee la saadaalinayo inuu dalka uu gali doono dhowaan kuwaxa hadda jira waa in farmaajo iyo shariif ay doonayaan inay abuuraan isbahaysi xoog badan oo dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo xasan sheekh maxamuud ala gali doona xasan sheekh maxamuud dhankiisa isaga waxa uu isku diyaarinaya in ay ku soo wajahan yihiin dagaalka la filayo inuu ka bilowdo magaalada muqdisho ay ku sugan yihiin siyaasiyiin isaga aad u diidan waana u tog haya villa soomaaliya oo hadda doonaysa inay wax ka bedasho dastuurka ayaa ah dagaalka ugu xooggan ee uu wajahi doono madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo doonaya in dastuurka la faro islamarkaana qodobada qaar la bedelo taasoo ay diidan yihiin siyaasiyiin badan iyo maamul goboleedka puntland in dastuurka waqhtigan laysku dayo in wax laga bedelo waxay sidoo kale keeni kartaa ayay leeyihiin falanqaeyaasha in xasan shekh maxamuud uu wajaho culees aada u xoog badan taasoo aqabad ku noqon kartaa hanaanka geedda socodka dowladnimada islamarkaana ay keeni karto dib u dhac madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi deni oo dhankiisa dhowaan la doortay waxa uu qabaa in xilligan aan lagu dhiiran karin in la bedelo dastuurka ku meelgaarka ee dalka waana doc kale oo xasan sheekh maxamuud kaga imaanaysa dagaalka siyaasadeed iyadoo la hadalhayo in siciid cabdulaahi deni uu soo gaari doono magaalada muqdisho si ugu biiro isbahasyada ka dhanka ah billa soomaaliya siyaasadda soomaaliya ayaa hadda u muuqataa mid dhinaca u badanaysa oo la gudagali doono arrimaha doorashooyinka iyo ololaha kale ee la xidhiira waxaana magaalada muqdisho ka jira guux siyaasadeed oo aada u xooggan waxaana tanina ay abuurtay in isbaheysyada qaarkood ay ku midoowaan madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka shariif sheekh axmed iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xaned cali guleed caab somaali t v muqdisho